ETIA Telecom waa shirkadda kaliya isgaarsiineed oo ka jirta waddanka Itoobiya. Shirkaddan isgaarsiineed ayaa ku cidlaysatay shacabka waddankaas oo ay ku jiraan Soomaalida dowlad deegaanka. Waxay isku darsatay adeeg xumo iyo qiimaha adeegyada shirkadda oo qaaliya. Sababta adeegyada shirkaddani bixiso sida internetka iyo hadalka qaaliga ka dhigay waa dhowr sababood. Waddan koowaad, waddanka kama jiraan shirkado kale oo nooceeda ah, kuwaas oo tartan kula gala kasbashada iyo soo jiidashada macaamiisha. Waddan labaad, waddanka waxaa u kala dambeeyay dowlada macangaga oo ay hoggaanka u hayeen kaliya taliyaal aan lagu arag diirnaca, kuwaas oo caqabad iyo cadow u arkayay isgaarsiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka baxsan gacanta dowladda, sida inay adeegsadaan mucaaradka iyo dadka ka fikirka duwan kuwa markaasi kursiga ku arruma. Itoobiya waa mid ka mid a dalalka adduunka ugu internetka xun, waa mid ka mid a dalalka Afrika ugu internetka xun, waa dalka bariga Afrika ugu internetka xun, waana dalka geeska Afrika ugu isgaarsiinta xun, waa mid ka mid a dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaa ku nool 100 milyan oo u kala dhashay 8 qoomiyadood oo waddankaasi dega, balse nasiib darro dadka reer Itoobiya waxay la ciirciirayaan horumar la'aan baahsan Soomaalida waddankaasi ku magactirsata, iyo dhulkooduna waxay caaradka uga jiraan mujtamaca uu barwasinada ku aastay horumar la'aanta, waxayna horseeday ilbaxnimo xumo. Qofka jooga Itoobiya halka GB internetka ah waxay ku iibsadaan lacag ku dhow $2, halka qofka jooga Soomaaliya ama waddamo kale oo qaaradda ah ay ku iibsadaan lacag ka yar $1. Reer Itoobiya lacagta badan waxaa u dheer culays dhanka internetka iyo shirkadda oo si dhaqso leh ula baxaysa lacagta macaamiisha siiba internetka.